marka waxaan rabaa in aan sharafta leeyahay waxaanaya intan aan gudagalin ajendaha adduunyada oo aan rabo inaan ku cadeyno ahan maartay oo aan dabaatan maartay la abuuray oo aan jirin oo maartay runtii mudii aan safarka ku maqnaa ilaa hadda maartay la soo celgeliyey ay bulshada soomaaliyeed iyo walbada shaki la geliyo لكن أرتاس على واحد من الأشياء. إذا كنت أول مرة تأتي أنا مثلاً على الشرط لك أمد الصومالية وأمد بقول في بقول الإسلام. حبيبي إن مرت إن مرت يعني مسؤولين تاني أو وش غير إنها تقضي تقضي markay maartay wanaag ay ku dhex jiro waxyaalaha qaarkood lagu fasiro aad ay dhibaato leedahay ummadda soomaaliyeed markii dowladnimada dib loo aasaasay waxay aad u taxadirtay in maaragtay islaamnimadeedi si gaar a si xoog leh walaalsato dastuurku aad ogtihiin qodobkiisa labaad wuxuu qorayaa islaamku waa diinta dowladda diin aan ahayn diinta islaamka laguma faafin karo dalka soomaaliya qodobka labaad wuxuu leeyahay dastuurka soomaaliya waxa saldhig u ah qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nabigeena suubnay salawatullahi wasalaamu calayh nabidiina nabadgeliyo xadiis korkiisa alaata waxaan ilaalinayaa wuxuun ilaalinayaa dastuurka maqaasida iyo ujeedooyinka diinteena islaamka iyo cadaaladda bulshadeeda walaalayaal anagu dastuurkeen kaas yahay qodobka hoosateen qodobka toddobaatii shanaad oo ogtihiin asigana wuxuu qabaa waxaan waafaqsanayn shareecada islaamka dastuurka dalka ee hoose dulasha isagoo horkeena dalka baarlamaanka lama horkeeni karo guddoomi haddii loo keenana waa gurinaya guddoomiyaha uu xagu leeyahay mase qofkii markaas isagu guddoominayo inuu guriyo haddii taas waafaqsanayn marka anagoo intaastan maaragtay gadaal loo sameeyey waanuid somalimatelayno in maaragtay yani waxyaalaha qaarkooda yani loo nisbeeyo aada loo xumahay dad maaragtay waxaas inoo yidhaahdaan laakiin bani aadamka lalama yaabahayo rasuulkeena salawatullahi wasalaamu calayh oo kayta qofi lahaa maaqalqulaamay bad ogtihiin dad yidhaahdeen waa waadiyahay dad yidhaahdeen maaragtay waa kaahin dad yidhaahdeen saas ilaahay rasuulkiis waxaas markay bani aadam sameeyeen asigoo og bani aadam wax ku samaynayaan qof tusaalinayo yani waxyaalaha markaad ay damacsan yihiin yani aayad oo lagu cadeeyey baa jirta oo ilaahay in maaragtay doonistiis waxba istaagi karay jirin rasuulkiisa inuu guulaysanayo si kasta dadka qaar ay u dhacaan waad ogtihiin ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay yuriiduuna an yutfiuu nuura allahi biafwaahihim wayaaba allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariya alkaafiruun marka aayaddaas waxay tusinaysaa nimankan waxay isku dayayaan in rasuulka maaragtay rasuulka loola jeedaa inay afkoodii biafwaahihim biaqwaalihim hadalkooda inay ku damiyaan oo ay ku aamusiyaan idana ilaahin wixii uu maaragtay doonisiisa si kasta gaalada waxa u nacday waa maaratay waa maaratay waa waa kii fuliyey oo arintaas maaratay ujeedadii ilaahay ku talgalay meesha ugu talgalay gaasi waa oo waxna ka dhaban yihiin marka maalmaha waa yaabnay waxyaalaha macquulayn badan ilaa aan safarkaga jiray dhahdan waxaa tahay shaksiyan waxyaalaha qaarkood mucaaradada mucaaradadu waa dhacaya waa ismucaaradayaa laakiin diinta ma noqoto wax maaragtay lagu ciyaaro ma aha iyo maaragtay kaftangal ma aha marka aniga waa sturuntii kama jawaabi inaan jawaabana ma rabin anigoo usunayo aayadda qur-aanka suuratu tabaaraka nazala furqaan aayaddi dhahayso anigoo usunayo oo ahlul iimaan oo islaamnimada iyo imaankayga anigu isku celinayo waxyaalaha qaarkood yani la sheegaya aayaddaas waad ogtihiin muminiinta markii la barbaqaamo waxaan laga sheego waxaa la yidhaahdaa inay adkaystaan oo aan waxa waxba arkin wa cibaadu raxmaani aladiina yamsuuna cala lardi hoogna waidaa khaaqabahum aljaahiluuna qaamuu salaama aayaddaas anigoo usunayo xaaladada laayaq ahayn qof ama xaasidada ku jirto ama aqoon la-aan hayso warkooda anigoo dhe ku dhegaynin saa uma fiirinayn laakiin xeerka waxaan aragnay culimadii ka hadasho waxyaalo saasa madiniyaad ilaalinta sharafta leh maanta nabadi aqalku waa fadhiinaa mid baa idin cadaynaynaa oo idin baqaqaadayna waxa diinta islaamkana waafaqsanayn dastuurkeena iyo shuruuda dalkana waafaqsanayn
أنت عمالو بيدن هربينيو إذا كريان إذا سبيل إذا كبريني ما نبي يتونتو قمت الصومالية وبقر كيف بقر الإسلام وبقر مترينا ودوكين لكن كان السوق الصومالي فكي لذا يوحاولو لي جيدا لكن كان أبتن هو أخصيني إذا كان الإسلام بركة تاسا كانوا بشعي نوعا شروع أنه شعي قد يبنيه أبوحام كي سنود رسول الدستور كيدين وإداري المامر في الله تعالى قال لي أمار إن الدرد بارمان وإن تاس من أحوالي أن تاس جيري أن تاس من الدستور كل مدري شرعان الدستور كيدين ودين في الله مقبول عليها أردت أن تحقق الصومالية يعني شيئا شكل دليل وحتى أردت أن وافق سنين نقم إيمان دون ربي دي ملاي هذه أنا أقوم حسنين أنت أسمعت أجدان في مجرين هذه هذا شعب المثلين أو الشكل اللي هو أبو ريك يعني كبوتر قلينا نعديله مقبول عليها.